dowladda federaalka oo ceyrisay agaasimihii turkiga u qaabilsanaa isbitaalka digfer. maxay tahay sababta dowladda federaalka ay u fiijisay agaasimahan? muxuuse ku kaxay? muxuuse galabsaday muuqaalkan? ayaad kaga bogan doontahay ila socoho. aynu ku bilownay wasiirka caafimaadka soomaaliya dr cali xaaji aadan oo hortagay guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha shacabka ayaa ka jawaabay su-aalo ay ka weydiiyeen shaqada wasaaradda iyo khilaaf xoogan oo haatan kala dhexeeyo maamulka isbitaalka digfer ee muqdisho ay gacanta ku hayso dowladda turkiga. wasiirka oo ka hadlayay arrimaha isbitaalka digfer ayaa sheegay inay wada maamulaan dowladaha soomaaliya iyo turkiga, islamarkaana heshiiska labada dal uu dhigay in agaasimayaasha ay soo magacowdo wasaaradda caafimaadka turkiga, halka ku-xigeenada ay soo magacaabayso wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayna wada maamulayaan isbitaalka. heshiiska marka isbitaalka la dhisay wuxuu noqday in isbitaalka maamulaha guud oo noqonaya turkiya ayna soo magacaabayso wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi iyo agaasimaha medical service, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, iyo agaasimaha human resourceka inay soo magacaabayso wasaaradda caafimaadka turkiga, halka ku-xigeenada ay soo magacaabayso wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayna isla maamulayaan ayaa ku qoran, ayuu yiri wasiirka caafimaadka xukuumadda soomaaliya. sidoo kale wuxuu tilmaamay heshiiskan inuu ahaa 5 sano balse mar kale dib loo cusbooneysiiyey 2019 si ay labada dowladood u sii wadaan isbitaalka digfer. xilliga heshiiska loogu talagalay hadda waa dhacay oo waa lasoo dhaafay 5 sano ayaa la kala siixday markii hore inay maamulaan. 5 sano kadib dowladda soomaaliya hadday u aragtay inay wasaaradda caafimaadka soomaaliya la wareegto maamulka isbitaalka ay xaq u leedahay ayaa ku qornaa, laakiin 2019 waxaa loo cusbooneysiiyey 5 sano oo kale inay sii maamulaan, ayuu mar kale yiri wasiir cali xaaji aadan. intaas kadib wasiirka ayaa sheegay in khilaaf uu soo kal dhex galay agaasimaha isbitaalka oo turkiga u dhashay iyo wasaaradda caafimaadka soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inay dacwo kasoo gudbisay gabar ay wasaaradda caafimaadka u magacowday ku-xigeenka isbitaalka, sidoo kalena wakiil u ahaa dowladda federaalka ee soomaaliya. buuqa hadda dhacay waxaa waayey annaga horta ka wasaarad ahaan waxaa wakiil inooga ah agaasimi ku-xigeenka isbitaalka oo aan u magacownay meesha uu wasaaraddu ku matulay agaasimi ku-xigeenkii iyo 2 maamul oo hore oo xagga laga soo magacaabay, way isku fiicnaayeen, wax dhibaahna ma jirin, waa isla maamuliyeenna. agaasimaha hadda taagan cabasho badan ayay ka keentay in wax talo ah aan la tixgelin in xafiiskeeda ay ku kooban tahay oo mushaar leh ay iska fiirsato in ninkan oo ku xadgudbayo dhakhaatiirtii meesha joogtay kuwa soomaali ahna laga eryay eedo badanna ay kasoo gudbisay, ayuu sheegay guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha shacabka soomaaliya. waxaa kale oo hadalkiisa ku daray waan u kuurgalay, waan la fariistay, waxaan ku yiri annaga gabadhna ayaa wakiil nu ah tixgeliya oo la tashta, waxba way ka socon waayeen. 2 jeer digniin ayaa siinay, kadib waxaan ku khasbanaanay in 2 iyaga ka mid a inaan xilalkii ka qaado oo dad meeshooda jooga oo isku xirfad yihiin inaan ku bedelo. ugu dambeyn wuxuu tilmaamay inay dacwo ka gudbiyeen agaasimaha oo ay ku eedeeyeen inuu ku kacay xadgudubyo, kana biyo diiday inuu la shaqeeyo wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayna la xiriireen dhigooda turkiga, isla markaana ugu dambeyn sidaasi lagu bedelay agaasimihii isbitaalka digfer, sidoo kalena uu shalay ka baxay gudaha dalka. dalkaas wuu diiday agaasimaha isbitaalka iyo inuu howlgeliyo dadka aan soo magacaabay, annagana waxaan ku khasbanaanay inaan warqad u qorno safaaradda iyo wasaaradda caafimaadka turkiga, waan ku leenahay maamulahaasi isbitaalka waa burburinaya, wada shaqeyn waa ku ciyaaray in dalka uu ka bax waayo. kadib waxay la soo xiriireen wasaaradaheena arrimaha dibadda, waana la ogaaday inay iyaga khaldan yihiin, waxaana loo sheegay dad cusub la keenayo, ayuu kusoo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka. hadaba khilaafaad badan oo ka dhexeeyey wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka digfer ayaa haatan waxa uu kusoo ilaaday in agaasimihii kasoo jeeday dalka turkiga sidoo kalena dhibayey shacabka soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta halkaasi ku sugan laga eriya dalka, waxa uuna ka baxay shalay isagoo markaasi xilka halkaasi ku waayey. dowladda federaalka oo ceyrisay agaasimihii turkiga u qaabilsanaa isbitaalka digfer. maxay tahay sababta dowladda federaalka ay u fiijisay agaasimahan? muxuuse ku kaxay? muxuuse galabsaday muuqaalkan? ayaad kaga bogan doontahay ila socoho.
أينو كوبيلوني وزيركا عافماتك سوماليا دكتور علي حاجي آدن او هورتغي قدي غوهر مرين تاديه قبل شدا يقولها شعب كاياك جوابي سؤالو ايكي ويديين شقد وزاردا يا خلاف حوغن وحاتن كالده حيو مامولك اسبتالك ديكفير اي مقدشو اي قعان تاكو اي سود دولة تركيا زيركا او كهالي ارماه اسبتالك ديكفير ايه شيء اني وضع مامولان دولدها سوماليا اي تركيا سامركان اي سيسكا لوضا دل وديه اني اغا سيمياشا اي سومغا عوضو وزاردا عماتك تركيا halka ku xigeenada ay soo magacaabayso wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay wada maamulayaan isbitaalka heshiiska markay isbitaalka la dhisay wuxuu noqday in isbitaalka maamulaha guud oo noqonaya Turkiga ayna soo magacaabayso wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi iyo agaasimaha medical service agaasimaha maamulka iyo maaliyadda iyo agaasimaha human resource-ka inay soo magacaabayso wasaaradda caafimaadka Turkiga halka ku xigeenada ay soo magacaabayso wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ان اسلام موليان ايا كوكورن اي وزيركا عفماسكا حكومة الصومالية سيدوكالا وحوط المامي هشيسكن انو اها شنصنا والسمركة لديبلو اسبوني سيي نبدو كوني سيالي طوانكي سيي لابد دولو دوسي ودان اسبتالك ديكفير حلق هشيسكا لغو تلقلي حدا واداعي او على صور دافي شنصنا ايا لكالا سيحيدي مركي ورين اي مامولان شنصنا كدب دولو دو صومالية هدي و aragtayne wasaaradda caafimaadka Soomaaliya loo wareegto maamulka isbitaalka ay xaq u leedahay ayaa ku qornaa laakiin 2019kii waxaa loo isboonaysiiyay shan sano oo kale inay si maamulaan ayuu markii yiri wasiir Cali Haaji Aadan intaas kadib wasiirka ayaa sheegay in khilaaf uu soo kal dhex galay agaasimaha isbitaalka oo Turkiga u dhashay iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxaana tilmaamay in daawo ka soo gudbisay gabar ay wasaaradda caafimaadka u magacowday kuxigeenka isbitaalka sidoo kalena wakiil u ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya buuqa hadda dhacay waxa waaye anaga horta ka wasaarad ahaan waxaa wakiil inooga ah agaasimaha kuxigeenka isbitaalka oo aan u magacownay meesha wasaaradda ku matula agaasimaha kuxigeenkii iyo laba maamul oo hore oo xagga laga soo magacaabay way isku fiicnaayeen wax dhib ahna ma jirin waa isla maamuliyeena agaasimaha hadda taagan cabasho badan ayay ka keentay in wax talo ah aan la tixgelin in xafiiskeeda ay ku kooban tahay oo mushaar leh ay iska fiirsato in ninkan oo ku xadgudbayo dhakhaatiirtii meesha joogtay oo Soomaali ahna laga eriyay eedo badanna ay ka soo gudbisay ayuu sheegay guddiga horumarinta adeegga bulshada ee golaha shacabka Soomaaliya waxaa kale oo hadalkiisa ku diray waan u kuurgalay waan la fariistay waxaan ku yiri anaga gabadhna ayaa wakiil loo ah tixgeliya oo la tashta waxba way ka socon waayeen laba jeer digniin ayaa siinay kadib waxaan ku qasbanaanay in laba iyo kamid ah inaan xilalkii ka qaado oo dad meeshooda jooga oo isku xirfad yihiin inaan ku bedelo ugu dambeyn wuxuu tilmaamay inay dacwo ka gudbiyeen agaasimaha ay ku eedeeyeen inuu ku kacay xadgudubyo kana biyadiiday inuu la shaqeeyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayna la xiriireen dhigooda Turkiga isla markaana ugu dambeyn sidaasi lagu bedelay agaasimihii isbitaalka Digfer sidoo kalena uu shalay ka baxay gudaha dalka dalkaas uu diiday agaasimaha isbitaalka iyo inuu howlgeliyo dadka aan soo magacaabay annagana waxaan ku qasbanaanay inaan warqad u qorno safaaradda iyo wasaaradda caafimaadka Turkiga waan ku leenahay maamulahaasi isbitaalka waa burburinaya wada shaqeyn waa ku ciyaaray in dalka uu ka bax waayo kadib waxay la soo xiriireen wasaaradaheena arrimaha dibadda waana la ogaaday inay iyaga khaldan yihiin waxaana loo sheegay in cusub la keenayo ayuu ku soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka hadaba khilaafaad badan oo ka dhexeeyay wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Digfer ayaa haatan waxa uu ku soo ilaaday in agaasimihii ka soo jeeday dalka Turkiga sidoo kalena dhibayay shacabka Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta halkaas ku sugan laga eryay dalka waxa uuna ka baxay shalay isagoo markaasi xilka halkaasi ku waayay.